bismillahi raxmaani raxiim mar kale kusoo dhawaada koorsadeennii barashada windows 10 maanta waxaa ka hadli doonaa sidee application usoo install garaysan kartaa sidee isaga install garayn kartaa iyo weliba sida computerkaaga aad ugu xiri karto internetka waxaan ka bilaabi doonaa application kugu jira computerka sidaad uninstall u dhihi karto amaba uga remove garayn karto softwareada kuu duuban ugu horeyn qaabka ugu horeeya aad samayn karto waa inaad timaado halkan oo ah start menu kadibna application hadii halkan uu kaaga muuqdo aad right click ku dhahdo isla markaana aad taabato uninstall qaabka kale waxaad samayn kartaa application hadii uu halkan kaaga muuqan inaad search adigoona waxba search raadinin aad qorto application-ka kaliya Adobe oo kala qoraya Audition wakana application-ka markaas waxaad dhihi doontaa sidii hadda si lamid ah right click uninstall sidoo kale waxaa imaan kartaa calaamadan search-ga isla markaas adoo qoraya magaca application-ka Adobe Audition sidii hadda si lamid ah wakana right click ayaa leedahay uninstall sidoo kale application-ka haduu kamid yahay application-ada startiga bin kugu ah right click baa leedahay sidii hore si lamid ah waxaadna taabanaysaa uninstall qaabka kale ee loo badan yahay loona uninstall garay application-ada waa inaad timaado halkan oo ah control panel isla markaana aad ka doorato programs kadibna aad ka doorato programs and features isla markaana application-ka aad rabto aad timaado right click inta ku dhahdo uninstall/change aad ku dhufato kadib wuxuu kusoo saarayaa uninstall or change an application waxaad dhahaysaa yes markaa dhahdo wuxuu bilaabi doonaa in uu uninstall gareeyo application-ka yes sida kuu muuqato dialog boxigan yar ayuu kuusoo diraya would you like to remove notification alerts interface settings and other preferences yes ayaa leeyahay kadibna wuu bilaabi doonaa uninstallinka si fudud ayuuna application-kii uga bixi doonaa application-ada sida kuu muuqato application-ka uninstallinka ayuu wadaa sida halkan kaaga muuqata wax yar aan u sugno kadib application-ka uu ka bixi doonaa application-ada ama softwareada noo install garaysan wax yar waa sida hadba application-ada ay u kala culays yar yihiin amaba u kala GB yar yihiin akana dialog box ayuu soo saaray Audition has been successfully uninstalled yani waa lagu guuleystay in uninstall gareeyo halkan wuxuu kugu soo qoray uninstall complete okay close ayaa leenahay sida kuu muuqata marka aan soo eegno Adobe Audition halkan ayuu inoogu jiray waa uu ka baxay okay sidee marka application-ka usoo install garayn karaa this PC imo application-ka ilaa maadan delete garaynin uninstall ayaa dhahday halka application-ka uu kugu jira adiga garanaya aniga hadda apps ayuu igu jiraa waa kana Adobe Audition waa ku dhufan doonaa setup-ka ayaa imaan doonaa inkastoo application-ada aysan islahayn laba application oo kala ku tijaabin doonaa setup-ka imaan doonaa waa kana kadib yes ayaan dhihi doonaa marka aan yes dhaho default location-ka ayaa u dayi doonaa English North America iyo uda kadib waxaan dhihi doonaa continue wuxuu bilaabi doonaa marka installing haddii dad halkaas uu kusoo qoraayo uninstalling hadda wuxuu bilaabayaa installing application-ka inuu soo dego wax yar ayay qaadan doontaa kadib application-kii si automatic ayuu inoogu soo degi doonaa aan sugno intuu kasoo degayo application-ka akan 31 ayuu marayaa akana uu dhaqsanayaaba hadda application-ku inoo soo degayaa marka application-ada waa ay kala culus yihiin waa kala fudud yihiin application-ada dhammaantooda isku mid maaha dhammaan application-adu isku mid maahan qaab kale application aa usoo degsan karto waa isla fiirin doonaa waana idin tusi doonaa okay wax yar ayaa ka haray in uu soo dego application-ka marka uu soo dego iyo marka uu soo galo meeshaba waan isla fiirin doonaa insha Allah sidaa aragtaan
applicationkii waa uu inoo soo degay. haddaa arkaysa halkan inuu kusoo qoro uninstall complete, hadda wuxuu kusoo qoray install complete, hoosna waxa uu kusoo qoray Adobe Audition has been successfully installed. close ayaan dhihi doonaa, waana ka dhex baari doonaa marka. waa kana uu soo galayba Adobe Audition. Okay. sidoo kale waxaan isla fiirin doonaa qaabka computerkaaga aad internetka ugu xiri karto. hadda uu inugu xiran yahay internetka. forget ayaan ka dhihi doonaa, right click forget. okay, computerka marka ugu horeysa laba qaab ayaa internetka ugu soo xiran kartaa. ina halkan timaado qaabka ugu fudud oo ina halkan timaado kadib on iyo off ba waa halkan. marka internetka halkan ayuu kugu soo qormaya internetka available ku ah, kadib halkan ayaa dooran doontaa connect ayaa dhihi doontaa. marka connect aad dhahdo passwordka internetka ayaad gelin doontaa. passwordka markaad geliso si automatically ah internetka waa uu kugu xirmi doonaa computerka. okay, qaabka labaad ee internetka aad computerkaaga ugu soo xiri karto waa inaad timaado halkan start, kadibna aad settings doorato, kadibna aad ka dhex raadiso halkan network and internet oo halkan ah, kadibna aad doorato wifi, kadibna halkan aad taabato on iyo off halkan weeye sida data oo kale, kadibna aad doorato show available networks. automatically internetka waa uu kugu xirmayaa oo daaqadii hoose ayaa isfuraysa. waa kana internetka waa uu inoogu xirmay connected. qaabkaas ayaa computerka ugu xiran kartaa internetka. sidoo kale waxaa jirta qaab fiilo ah oo computerkaaga aad ugu xiri karto internetka. qaabkaas isna waan isla arkaynaa. daawadayaal hadda waxaa isla arki doonaa qaabka aan internetka isugu xiriirin karno annagoo isticmaalayna fiiladan. fiiladan waa fiila mar walba la socoto internetyada wirelesska ama wifi-ga ah waa ay la socotaa fiiladan ayaa u isticmaali doonaa internetka si aan ugu xiriirino computerka. hadda waxaa soo aragnaa anagoo computerka ku isticmaalina qaab wireless ah. wireless waxaa la dhahaa fiila la-aan in internetka iyo computerka laisku xiro. wireless daa horey u maqli jirtay, wireless waa fiilo la-aan. okay, fiiladan ayaan u isticmaalayna internetka. waa kana internetka waa kana internetka iyo waxaan isku xiriirin doonaa marka iyo markaasi computerka. ugu horeyn fiilada ayaa halkan soo gelin doontaa sidaas inta halkan ka qabato. markaas saas usoo geliso oo aad ku hubsato inay ku jirto internetka meeshiisa inoo dhig. kadib computerka ayaa fiili doontaa meel fiilada afkeedan kale la gelin karo ayaa computerka ka fiirinaysaa. kadib waa soo qabanaysaa sida hadda si lamid ah ayaa computerka u gelinaysaa fiilada. waxaa la rabaa nal inay shido markaa geliso oo aad ku hubsato sidan in ay nal sidaas u shida ayaa la rabaa.